madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo weheliya madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa caawishir gudoomiyay kulan ay isugu yimaadeen 10 urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada qaran ee Soomaaliland kaasoo lagaga arreesanayo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu horeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa warbixin guud ka siiyay hoggaamiyasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dagaalka Laascaanood ka socda waxaanu madaxweynuhu u sheegay gudoomiyasha iyo madaxda kale ee ururada siyaasadda ee fadhiyay shirka inay tala iyo tusaale wixii ay hayaan ay wax ka taraya deminta xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ay u furan tahay inay qarankooda ku taageeraan waxana hadalka la wareegay oo iska daba maray gudoomiyaha urur siyaasadeed ka horseed مجاهد عبد الله حسين إيمان درول قدوميها أورو سياسات كتلوذاق مدن إبراهيم مهدي بوباء قدوميها أورو سياسات ككاه مدن محمود حاش عبدي قدوميها أورو سياسات كأوغال مروه روضة عبد موسى قدوميها أورو سياسات كالرجو مدن عبد الله أحمد محمد دهب قدوميها أورو سياسات كمذاية أقونيهان عثمان محمد بن ماح قدوميها كحقين كأورو سياسات كوابري مدن عمر شعيب محمد قدومي كوحيجين كورو سياسات كبرواقو مدن مبارك عبد الله دلشير قدومي كوحيجين كورو سياسات كهلا مروى مونب بلا حرسي قدومي كوحيجين كورو سياسات كشعبك أقوي يهن محمد ورسمد عليه وحاني دمانتو مدحضني مدحوناها كموريه دا سومالي لانو غم هاد عليين إنو سكوغو جاري أو تلكوي ديي أرماها كتاقن مقالادة لاسعانود إي حارونتا قوبل كسول qodobada shirkan ka soo baxay ayaa loo ballamay maalinta bari ah hadii Alla idmo iyadoo la saaray gudi kooban oo soo ururisa nuxurka uu kulankari daarana ee uu ku qotomo Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiin warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland qasriga madaxtooyada